dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay shalay oo qamiisa kuwaas oo sheegay in Itoobiya la geleysay heshiis dhinaca badda oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay isafgaradkii bilowgay in Itoobiya la gashay maamulka Soomaaliland. Warka ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kuwaan sal iyo raad toona lahayn ayuu boggiisa rasmiga ah ee X ku qoray Cali Cumar Cali Balcad oo ah wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda. Cali Balcad ayaa qoraalkiisa intaasi sii raaciyay, Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa madax banaanideeda dhuleed, waxaana ay ku baaqaysaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka. Qoraalka wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay oo qamiis ah wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay wadaan isla markaana ay soo jeediyeen heshiis dhinaca badda inay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska muranka badan dhaliyay ee dhexmaray bilowgii sanadkan maamulka Soomaaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay oo qamiisa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya William Ruto, waxaana kulamadaasi la tilmaamay inay qayb ka yihiin dadaallo lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhameeyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wiilkaygiiyow hee iisoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baahi tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega